anagoo jawlad mari socono waa nin u tegnay soomaali oo leeday ninka waa soomaali, waa nin meel fadhiyo khabri cabaya wadannada gaalada. Markaasaan u tagnay asalaamu calaykum, markaasaan calaykum asalaam, xageed ka timaadeen meesha? Ma miskiid baa meesha, asalaamu calaykum tandaleedii buu nagu yidhi. Maya dalkii aan ka imano, qaaraddii afrikaan ka imano, ininkaani soo buuqano ee miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ninka buu diiba ma taqaanaan. Sawka ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun. Maya nisakhraana oo aayaddu dalilinaya eeg macluumaadka uu hayaa, laakiin yaqiintii iimaankii baa daciif. Markaasaan ku nidhi laabaas naraac sidaa nagu baa inaraac naraac jamaacadda intii kalad soo salaamay naraac ilaahay fadligii ninka sidiiba nagu soo raacay. Jamaacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday, subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday uu arkay miskiin laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaatay oo wuxuu yuhu ayaa meeshan i keenay ii sheegay wii waan xidhibe boliis baa lagu yeedhay. Wadankan haddii boliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi. Markaasaan nidhi cidba kuma naga raalli ah, iska soco bas, iska soco. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaallu imaamka ahaa bay nagu yidhaahdeen. Maantana dariiqu khamriga ku cabayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoos u yaalla, iimaankeenana kor suuqana u baahanahay markaas. Sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaanka uga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen.